wasiirka hore wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadashay xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland oo booqasho ugu timi gudoomiyaha cusub ee aqalka wakiilada Soomaaliland Cabdirasaa Khaliif Ahmed waxay guuldaradii kasoo gaadhay doorashadii isku siinakaneed ee dalka ka dhacday ka difaacday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi saxafiyiinta dacda yar gaar ahaan kanaalka SBC aad baan idiin salaamayaa waana ku faraxsanahay inaan saaka idin la kulmo gudoomiye inkastoo uu xisbiga ka yahay waxa weeyaan hangaraaracbaalay lug uma dhutiyo xisbiga kulmiye waa xisbi aad u ballaadhan waa xisbi muddo 18 sannadood haddaan qaldanayn ama 19 sannadood jamhuuriyadda Soomaaliland ka jiray waa xisbi xisbiyadii la daadahaa qaarna ay dhamaadeen oo safxadda siyaasadda ay ka baxeen qaarna runtii ay iska jiidasho uun kaga jireen oo aanay wax weyno ay ka yihiin aanay jirin tusaale ahaan xisbiga uu cido kale wax weeyaan 4 ayuu kaga guuleystay doorashadii madaxtooyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka dhacday 2017kii December halka xisbiga kulmiyeena 5% uu kaga guuleystay sidaa aawadeed guusha qof kaliyihi ma sababi karo waxa sababa guusha oo keena gacmo wada jira oo badan waxaan isleeyahay madaxweynuhu muu sababine waxaa sababay dadkii uu ku haleeyay talada ee kursi buu fadhiyaa isagu waa qof kaliya agaasim iyo maamul buu ku leeyahay tilmaamid iyo talabixin buu ku leeyahay laakiin intayadii uu islahaa iyaga shaqada ku maqan sidaad ogtahay sablayerku waa mid qura kooxda tiimka ciyaarayaana waa 10 kale aan dhamaysto sidaa aawadeed 10-kayagii golaha ka ciyaarayay ayaa keenay guuldarada in lalaga badiyo kabtanka kooxduna wuxuu ku khasban yahay inuu guuldarada kooxdiisa uu dhabarka u rito ama uu guusheeda dhabarka u rito geesta kale Marwahinta Gaane waxay qirtay in guushii ay gaadheen isbahaysiga xisbiyada mucaaradka uu qayb ka ahaa Maxamuud Xaashi oo ka tirsan xisbiga kulmiye horta dee waddanka waxaa ka jira sida dastuurku dhigayo inana aynu wada ogsoonahay saddexdaa xisbi macruuf buu qof walba oo qaangaara oo Soomaalilandara u yahay oo caqligiisu fayo u yahay wax weeyaan waa kulmiye wicid iyo wadani xisbiga kulmiyena wuxuu la tartamayey labada xisbi mucaarad ee wicid iyo wadani ayuu la tartamayey waa la oran karaa oo macnaha qofkii doonaa dee uu oran karaa waxa gacan siinayey qayb ka mid ah xisbiga kulmiye ayaa gacan siinayey hadalka aad weydiisay aad leedahay Maxamuud Xaashi baa ka qayb ahaa Maxamuud Xaashi xisbi afraad ee ma aha laakiin waa qof aasaasayaashii xisbiga kulmiyena ka mid ah mas-uuliyiintii xukuumadii xukuumadan dhashayna ka mid ah runtii samcad ballaaranna ku leh xisbiga kulmiye iyo jamhuuriyadda Soomaaliland sidaa aawadeed haddii uu isagu gacan siiyey shaqsi ahaan buu kula shaqeeyey laakiin xisbi ma aha hase yeeshee waxaa shaqeynaya in ka fara badan Maxamuud Xaashi oo karaamada Maxamuud leeyahay mid la mid a ama mid ka badan xisbiga kule marka kubaddu way naga hoos baxday uun baan odhan karaaye xisbi afraadna ma jiro xisbi shanaadna ma jiro dhanka kale waxay sheegtay inaanay jirin tabasho u gaara beesha ay ka soo jeedo ay kaga camarayso madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi beeshayduna waxay ka mid tahay beelaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee wax tabanaya ayay ka mid tahay waxa weeyaan in ay iyagu wax tabanayaan dee anna waan ogahay idinna waad ogtihiin laakiin meel ay dee beeshayda iyo madaxweynuhu ku garnaqsadeen oo dhaliisheeda iyo dhibaatadeeda madaxweynaha dhabarka loo saaray runtii maan joogin laakiin way jirtaa tabashadu balse madaxweynuhu mar iyo lababa intii aan golaha ka mid ahaa uu hoggaamiyo wuxuu u bandhigay beeshayda inuu u yahay diyaar wadahadal inuuna saxo wax allaale iyo wixii oo ay tabanayaan ee sharciyay xaq waddanka ugu leeyihin inay helaan ugu dambeyntii waxay ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jira waqti xaadirkana iyadoo laga soo baxay doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday iyo tiishur guddoonka oo xisbiga kulmiye lagaga guuleystay guddoonka aqalka wakiilada Soomaaliland waxay iila muuqataa siyaasadda dalku inay marayso meeshii ugu wanaagsanayd sababtoo ah waa waqtigii koowaad ee ay in waqtigu inoo saamaxo jamhuuriyadda Soomaaliland inay qabato doorasho ay iyadu u madax bannaan tahay taas oo miisaankeeda iyo culayskeeda runtii leh mar labaadkana ah laba doorasho oo isa saaran doorashada golaha deegaanka iyo doorashadii golaha wakiilada oo waqti dheer runtii aan la qabanin in badanna muddo dhaaf ahaa waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland waxay maraysaa meel ay kaga daydaan dowladaha ka faca weyn ee ku nool geeska Afrika oo ay ka mid tahay dowladda aynu jaarkan nahay ee Soomaaliya oo qaban kari la doorasho
hal qof oo kaliya la dooranayo isla markaana ay dooranayaan dad ka yar 400 qof ee tanina waxay ahayd mid la dooranayo in ka badan 200 oo xildhibaan ama 300 aan ilaahdee marka la isku daro inta hadhay iyo inta soo baxdayba oo saddexda xisbi qaran oo mid waliba sharaxanayay tirada gobol waliba iyo degmo waliba iyo qaran waliba uu ku yeelanayo labada gole ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka sida aawadeed waxaan leeyahay waa wax lagu majeerto ilaahayna loogu mahadceliyo aniga oo runtii mahadnaqa inta ugu badanna siinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan isleeyahay la'aantii may suura gasheen sidaad wada ogsoon tihiin waxay fadhiyeen mudanayaasha aqalka wakiiladu muddo dhan 15 sanadood 15 sanadood xukuumadihii kala horeeyay ama kala dambeeyay ee ka jiray dalku way u suuroobi weyday in ay qabtaan ha noqoto hag dhaqaale hag awoodeed ama sabab hag ku dhac oo ku dhiranaan inay intaas oo dhan u babac dhigaan waxaan leeyahay waa maanta waa maalin aynu dunidana ugu faano inaguna aynu isku iibino dadkuna ay inagaga daydaan wad mahadsan warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus